أنا محمس يجو صدره سقف قمر محمس لا صدره even هذا أنا كود الله تكوما شيئا ويا أبا مستشد I know you bro ما تيدوح أبا لده هذا استشد أبا كان جبوت تكوجي ولا شو كسي لعسن أياد بيلان لهد أو أنا جا أيق قرسن نو البرق إيه المهم دلو كوف أنا أنا جا ضمر إيه أنا ويل إيشوا جا مركل يجوسنا يا كده برادر ويل إيشوا هذا مرك أبا نيم كقصي سو أما أو على هذا يعني أنا المهم يجو أجدار ربي المهن بنت المي رنت كوري اتشبوت تشوغ ما بيلتت نلاش على الأضواء ما قاعد عندي قال شيء يصير لو ماركن أنا جا أيق تي سنة إي بلوين أنا رش هذا كام قلنا مر أنك هو أركر جيس أضواء محلدي تشير بنت شيء يصير ده كريار جيس كسر شيء جن ويحي جورجس أكبر برضو حا أصابة بنت أشيء جيس إيو وحدي أت أس أس تي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن أخيرتها شرفت له من كستار جوتن أدبن إدي سلامية een waxaan doonayaa halkan inaan mar kale aan had aan idin kula wadaago een arin een kasoo yeertay een gabadhi rasmi rais la oran jiray een ee markii ee kadib farxaan ee yare xalay uu hadlay ee uu na sheegay in ilmahaasi isaga uu san dhalin ee kadib cadeema fara badan oo ma taqanay uu keenay een cod uu ka duubay rasmi een cod uu ka duubay ma hooyadeed iyada dad kale oo u sheegay in ay laftooda ma taqanay ee codad kale ay la wadaageen een xalay aad u garnaqsaday waan ogeyn marka waxa ma taqanay isla markiba een soo fariistay oo soo hadashay een rasmi rais iyada oo ma taqanay een waxyaabo fara badan oo ma taqanay wax qarsoon iyo waxaan qarsooneyn inta ma taqanay soo bandhigtay waxyaabo ay ka hadashay kow waxa kamid ahaa een أنا جلس كهستي متغناي أيتري نكاس علي إن متغناي أيتري أنت أيده وحي هاد بين وحبك مجيران سليرات أنا لهم به إن تاسي أو ولي بق أي متغناي سير رعسي وحي هاد مال أنت إن قال ضد كقال ضد إسلام كمها قال ضد مالك دهين إن بين تدونك إسلام بين مش شجو إن لو متر جين قف إسلام كنا بين شجو إن مركا وحرام نجاه بالدين تين إن قف بين وشجو marka dadkaas gaalada ah maankii ay qorteen dhe maankii beenta ayay ahayd ee kuleedahay ma garanay meeshii ma taan ka xigatay saas traded baan ma taqanayaan oo sheegayay marka laakiin rasmi waxa ka maqnayd in arintan iyada ah ay la wadaagaysay bulshada ay ku faareys maanta ay leedahay ilaahay baa iga dhaliyay Soomaali Soomaali been lama sheegi karo Soomaali waan jeclahay laakiin dadka aad beenta aad u sheegtay aad ma taqana arintan iyada ah aad la waxaysay Soomaali baa ahayd إن أذكرها لجريسان متقن أدو في عنان لهت ودي وقصي فرح سنة أرنتنا جدة إيه وكحون نهي مركا إن أرنتنا جدة إسر بمتقن كوساب سنة شيء جن السجى إيه إن إسر كان سيس واحد متقن قال إيه هوية مدة كلا جبرو وحقيقة أنا متقن كتلا واجي صار شيء تي إن يدا أو متقن أي أد دريمي كرت مكا جدة إيه إن أي كفر حسن تحي هبلا قن كمتقن أي أرنا قماطي مكا جدة إيه فرحان iyo iyada ma taqaan laga dareemi karo wali in ma taqanay iyadii farxaan in ay wada hadlaan in ay doonayso in hab qaab u hadlayso waayo waxay tiri hadalkeedu wax kamid aha oo ka dhadhansaday in markan beenta aan sheegay aan soo gali waxaan rabay in aan kadib aan ka bixiyo muqaalka laakiin markuu asag u soo hadlay yaan u daayay muqaalka taasi oo qutsinayso in gabadhu ay yara daneeyso in farxaan inuu soo wuxuu markasta laana hadlo saa ka dareemayna wali kulli qof kasto ila arkeen arinta iyada ah ee hadalkeedan maqleyna uu dareemi kara xaggaas markan oo tagno waxa ay rasmi hadan ay sheegtay in farxaan ay ku tiri hadaad ilma aad jeceshahay ilma aad rabto ilma hadi baad haysan lahayd ilma hadi yaa haysan lahayd biiran lahayd xataa burburkii qoyskeenaga waxa ma taqanay qayb ka ahaa bay tiri in been adig aad ii sheegtay oo ahaa in aad wali aad reer aadan samaysan balse arur ay ku joogeen elba ku joogo jabuuti ku joogo madbeelatid yaa ma taqanay hadalkeeda yaa kamid aha waxa kale ay sheegtay in xataa haday u dhalihayd cunug in aysan weligeed aysan u sheegi lahayn ay ka qarin lahayd marka waxaad garan kartaa heerka isla gaareen inta ma taqan in u dhan yahay waxa kale ay si raacisay arrin ma taqanay la yaabkeeda lahayd oo dadka inta badan ay hadal hayeen bulshada laakiin lala aa wax ma taqan ka shaafiyo dadku waxay dhihi jireen rasmi caloosha ku dhuftay inuu ka soo riday farxaan rasmi islaam buu yeelay laakiin iyada waxay cadaysay oo sheegtay in jaranjar uu ka soo riday cunuga ma taqanay halka iyada uu ma taqanay uu kaga dhintay iyo ma taqanay cadaysay oo ay sheegtay
marka kulli markii aan loo eego habki mataqana hadda ay u hadlaysay waxaa dareemi kartaa qof mataqana ku deganayo qof mataqana inuu yahay laakiin waxaa ilaahay mahdi ah isheysadki iyo mataqana ilmihii mataqana meesha muranka ka dhaliyay in meesha inuu ka baxay oo mataqana maanta hadda dagaal iyaga kali ah u dhaxeeya mataqana inuu yahay taasina mataqana wax iska caadi ah weeye in dadkii mataqana kala tagay haddana mataqana isku soo noqdaan dhimaha inay mataqana wada hadlaan dhimaha inay waxyaaba ka dhexeeyay mataqana ay soo qufaan lafta iska caadi laakiin waxa nagu darna annaga wuxuu ahaa ilmahan meesha jooga ee mataqana aan loo hayn aabo taasa mataqana laga dhiidhinay lagana hadlay dadka soomaaliyeedna ay aada mataqana u hadalhayeen rasmi annaga mataqana gabar aan jecelnahay weeye waa gabar soomaaliyeed marka farxaanna waxay ku dhaleeceysay in markii horeba mataqana aan la aqoonin oo la dhihi jiray ninkii rasmi rais ninkii rasmi rais marka qofka sidiisa waad kasoo hor caanbixi kartaa taa iyada mataqana wax dhib ah kuma jiro hadba qofkii soo caanbaxa unbaa mataqana haddana yaa qofkii yaa lagu sameeya oo lagu xaya dhici karta qofka asaga inuu ka tagay badan yahay qofka kale laakiin haddana markastaba waxa mataqana malhadal hayaa haddii ninkii naagta isqabo hadba kii markaa iyada bulshada ay horbaratay iyo mataqana yay waxaysa waxay ila ahaan lahayd haddii maanta mataqana rasmi meesha kow ay ku aroos gashay hadday ahaan lahayd boorama in mataqana la dhihi lahaa nin islaanti farxaan yare la dhihi lahaa laakiin maadaama asagu kasoo tegay meeshii u joogay iyada gurigeedii mataqana ugu imaaday taasina sabab bay u noqon kartaa in dadkii iyada yaqaanay isaga aan garanaynin in mataqana ay ku magacaabaan ninkii rasmi rais marka taa iyadan wax shida ah ma laha balse innaga waxaa halkan aan uga hadlayna wuxuu yahay markii aan aragnay labadooda mataqana qaabka ay u hadlayaan farxaan hadalka xalay uu hadlayay waxaa ka muuqatay laga dareemi karay in mataqana uu daneynayay in mataqana uu xaqiiqsado cunuga la sheegayo ma dhalay ama ma dhalin balse hadda waxaa soo baxday in mataqana cunuga asaga ah uusan dhalin shaqana ku lahayn rasmina waxaa halkaas mataqana ka caddaatay in ay ahayd wax iska ciyaar ah aysan ula jeedin in arrintan iyada ah ay tahay arrin xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah in ay ahayn mataqana ay ahayd wax mataqana iska ciyaar oo isaga ugu talagashay say sheegayso inaan ku ciyaaro yaa mataqana yaan rabay bay leedahay kolley ma garanayo qaabkii mataqana iyagaa kulli isla garanayo annaga iyagoo braakis la sameynayo mataqana wada kaftamayo oo wada waxaynayo baa mataqana yaan aragnay haddana iyaga ma mataqana ku aragnaa in ay arrintan iyada ay soo cusbooneysiyeen laakiin waxaad dareemi kartaa markii hadda hadalladeeda aada aragto in mataqana laba mid un in mataqana isaga youtube loo kicinayo in iyada mataqana loo kicinayo in ay tahay in xoogaha meesha ayda weli jaceyl soo kala dhexgalo haddana ay doonayaan in isku soo noqdaan ilaahay baa ogeytaa lafteeda iyo in mataqana uu yahay baalkii fara badan oo muxuu ahaa ceel fara badan oo ku gaaxday mataqana in badan qarinaysay inay maanta ay dooneyso in ay soo bandhigto oo mataqana wax kasta ay qeexdo inay rabto laakiin waxaad ka dareemi kartaa weli in wax badan in ay xeerinayso wax badanna mataqana ay qarinayso yaa mataqana yaa laga dareemi karaa hadallada rasmi qaabka ay u hadlaysay marka kulley arrinta iyada ah waa arkaynaa halka ay ku biishooto daawadayaal waxaa intaasi kusoo koobaynaa barnaamijkan kooban ee aan mataqana ku kormarinay wax cusub ee hadda ka dhexdhexeeyo rasmi rais iyo farxaan yar barnaamijkan mid ka xigo intaan ku kulmayno nabadiino.